Assalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawade meel kasto aad ku sugan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijkeena maantana waa isbarbardhigga labada awoodood ee qaaradda Aasiya, waddanka Masar iyo waddanka Turkiga. Waxaa bilihii lasoo dhaafay isa soo tarayay xiisada u dhaxaysa labadan dal ee uga awooda badan bariga dhexe oo waddanka Masar iyo waddanka Turkiga, kuwaasoo kala taageera dhinacyada isku haya waddanka Liibiya iyo dagaalka ka socda waddanka Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo u dirtay waddanka Liibiya si ay u taageerto xukuumadda ay aqoonsan tahay qaramada midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, halka dowlad ay ku jirto waddanka Masarna ay taageerto sarkaalka goosadka Khalifa Haftar. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan al-Siisi ayaa maalmo ka hor ku goodiyey in ay suurtagal tahay in uu dalkiisu qaadi doono tallaabo militari oo lagu taageerayo Genaraal Khalifa Haftar. Khudbad uu telefishinka ka soo baxa waddanka Masar uu ka jeediyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan al-Siisi ayuu ku sheegay in ay magaalada sirta u tahay waddanka Masar khadka cas. Ciidamada dowladda ay aqoonsan tahay qaramada midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, sidoo kalena ay taageerto dowladda Turkiga, dowladda Italy iyo dowladda Qatar ayaa ku sisinqaysa magaalada sirta, taasoo istaraatiijiyad muhiim u ah sarkaalka goosadka ee Khalifa Haftar. Turkigu sidoo kale wuxuu sheegay haddii uu Haftar doonayo inuu lala galo xabad joojin waarta, marka hore waa inuu ka baxa magaalada sirta, balse haddii uu ka bixi waayo ayna jirin wax xabad joojina oo lala galayo sarkaalka goosadka ee Khalifa Haftar. Dadka falanqeeya bariga dhexe ayaa aaminsan haddii uu madaxweynaha Masar Cabdiraxmaan al-Siisi ka dhabeeyo hanjabaadda uu u jeediyey waddanka Turkiga, taasoo uu sheegay inuu faragelin qaawan ku hayo waddanka Liibiya, sidoo kalena ay khadka cas u tahay magaalada sirta waddanka Masar. Haddii uu ka dhabeeyo waxaa dhici karta inay labada waddan si kafool iskaga hor yimaadaan waddanka Liibiya. Haddaba labadan awoodood midkeeba awood badan, waxaan ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaan ka horeynaynaa waddanka Masar. Waddanka Masar waa dalalka ugu awooda badan bariga dhexe. Dalka Masar qiimeyn la sameeyay sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 ilaa 2020 waxaa lagu qiyaasay inuu galay caalamka awoodaha kaalinta 9aad. Waddanka Turkigana sidoo kale wuxuu galay kaalinta 11aad. Dalka Turkiga sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 wuxuu galay kaalinta 9aad. Sidoo kalena waxaa la sheegay waddanka Turkiga inuu hoos u dhac ku yimi dagaaladii uu ku qaaday waddanka Liibiya iyo sidoo kale waddanka Suuriya. Wargeyska loo yaqaano Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan waqtigan la joogo bariga dhexe, waxaana kaalinta labaad galay waddanka Turkiga. Haddaba sanadkii hore wargeys qiimeeyay waddanka Masar ayaa sheegay inuu yahay kan ugu awooda badan bariga dhexe. Shacabka dalka Masar ayaa ku dhow 100 milyan oo qof, kuwaasoo tiradooda gaadhayso 100 milyan. Wargeyska loo yaqaano Global Fire Power ayaa qiimeyn uu sameeyay dadka dagaalami kara ee waddanka Masar wuxuu ku qiyaasay 43 milyan oo qof. Dadka safka hore gali kara ee markaba dagaal gari karana wuxuu ku qiyaasay 36 milyan oo qof. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan al-Siisi ayaa kormeer ku maray ciidamada cirka, kuwa difaaca, kuwa taankiyada iyo kuwa infantry-ga ah, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada u diiwaan gashan tiradooda waxaa lagu qiyaasay 920,000 oo askari. Ciidamada hadda howlgali kara ee tiradooda waxay gaaraysaa 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay haysataa ciidamo kayd ah kuwaasoo gaaraya 480,000 oo askari, kuwaas oo saacadii loo baahdaba diyaara. Sidoo kale wargeyska loo yaqaano Global Fire Power wuxuu soo wariyay waddanka Turkiga inuu haysto 4,295 kuwaasoo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaman, 2,189 kuwaasoo ah gantaalada goobta laga rido. Sidoo kale wuxuu haystaa 1,084 kuwaasoo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee waddanka Masar haddii aynu eegno shabakada loo yaqaano Global Fire Power, taasoo qiimeyn ku sameysa militariga caalamka, waxay sheegtay agabka haystaan ciidamada badda ee waddanka Masar inay gaarayaan 116. Ciidamada badda ee waddanka Masar waxay haystaan 2 markab kuwaas oo ah kuwa qaada diyaaradaha, taasoo adag tahay in laga helo waddan Afrikaana.
taangiyada dagaalka ee wadanka Masar xukuumadda Qaahira waxay haystaan laba markab kuwaas oo ah kuwa dagaalka 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda mare ee muquurta. Wadanka Masar sidoo kale wuxuu haystaa 45 markab kuwaas oo kormeera xeebaha sida badda Cas iyo badda Mediterranean-ka. Sidoo kale wuxuu haystaa 31 markab oo ah nooca badda miinooyinka ku aasa ama ka saara miinooyinka lagu aasay badda hoosteeda. militariga wadanka Masar ayaa sanadkii waxa lagu kharash gareeyaa $3 milyan waxaana qayb ahaan bixiya lacagtaasi dowladda Mareykanka. Ciidanka cirka ee wadanka Masar waxay haystaan 115 diyaaradood oo ah nooca dagaalka. Sidoo kale waxay haystaan 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada. Sidoo kale waxay haystaan 387 ah diyaaradaha tababarka ee ciidamada lagu tababaro. Sidoo kale waxay haystaan 194 ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Sidoo kale waxay haystaan 81 helicopterska weerarada fuliya. Haddaba waxaan eegaynaa iminkana dowladda Turkiga. Dalka Turkiga dadka ku nool waxa lagu qiyaasaa 80 milyan oo qof. Dadka shaqayn kara ama dagaal gali kara waxa lagu qiyaasaa 42 milyan oo qof. Sidoo kale ciidanka wadanka Turkiga guud ahaan wuxuu gaarayaa 735 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaal gali kara ee wadanka Turkiga jariirada loo yaqaan Global Fire Power waxay ku qiyaastay 350 oo askari. Halka ciidamada heeganka ah ama kaydka ay gaarayaan 380 oo askari. Wadanka Turkiga GFP waxay sheegtay inuu ka mid yahay wadanka Turkiga 10 awoodood ee ugu awooda badan caalamka. Wadankaasi Turkiga inuu ka mid yahay diyaaradaha wadanka Turkiga guud ahaan waxay gaarayaan 1,760 diyaaradood kuwaas oo ah noocyada kala duwan isugu jira. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga tiradoodu waxay gaaraysaa 2,007 halka kuwa wax duqeeya ay gaarayaan 2,007. Sidoo kale diyaaradaha xamuulka ee militariga ee wadanka Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaarad halka kuwa wax lagu tababaro ee ciidamada lagu tababaro ay gaarayaan 2,289 diyaaradood. diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga ee qumaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopterska ee isticmaala wadanka Turkiga tiradoodu waxay gaaraysaa 792 diyaaradood. Kale 94 kamid ah waxa loo adeegsadaa weerarada. wadanka Turkiga dhawaan wuxuu ka soo iibsaday wadanka Ruushka gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaan S-400 kuwaas oo farsameeyay wadanka Ruushka una farsameeyay si casri ah. Ciidanka dhulka ee militariga ee wadanka Turkiga wuxuu gaalinta 7aad ka galay dhammaanba awoodaha caalamka. Taangiyada dagaalka ee wadanka Turkiga ayaa gaaraya 3,020 halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee wadanka Turkiga ay gaarayaan 9,500 oo baabuurta gaashaaman ah. Ciidanka wadanka Turkiga sidoo kale madaafiicda goobta ee loo yaqaan artilleriga wuxuu haystaa 1,120. sidoo kale hubka loo yaqaan BM-ka wadankaasi Turkiga wuxuu haystaa 1,172. madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkii la soo dhaafay daaha ka qaaday gujisyo cusub kuwaas oo ay sameeyaan wadanka Turkiga kuwaas oo lagu sameynayo gudaha wadankaasi. waxaana uu sheegay wadanka Turkiga inuu soo saari doono sameynta gujisyo casri ah kuwaas oo lagu sameeyo wadanka Turkiga. ciidamada badda ee wadanka Turkiga waxay haystaan 34 maraakiibta ilaalisa xeebaha. sidoo kale waxay haystaan 12 gujis iyo 16 maraakiibta dagaalka ah iyo sidoo kale 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. ciidanka badda ee wadanka Turkiga sidoo kale wuxuu leeyahay markab kaas oo loo yaqaan Peninsula kaas oo ah markab qaada diyaaradaha. madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 2020 si toos ah u hawlgeli doonaan gujisyada casriga kuwaas oo lagu sameynayo wadanka Turkiga waxna ka tari doona awoodda wadanka Turkiga sidoo kale hawla ka fulin doona meelo fog ee wadanka Turkiga. daawadayaal waxaan idinku haynay barnaamijkan iyo warbixintiisa. daawadayaal waa naga intaan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. daawade aragtidaada ka dhiibo barnaamijka. mahadsanid.